madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarena waxaan u soo jeedinayaa markaad isku afgarataan wixii idinku ay noqoto maskaxdiinna ay noqoto oo aad isku afgarataan inaan suuqa laga maqlin oo suuqa uusan oolin oo waxaad isku khilaafteen aan suuqa looga sheekaysan labadiinna keliya qol inta isla gasheen waxaad ku heshiisaan oo aad isku afgarataan habeenoo madow soo saar caawa waxaa kulmahaya waxyaabaha aad aan uga naxo waxa weye waxaa leeyahay madaxweynihii ra-iisul wasaarihii baa kulmay waa kala boodeen xagge warkii yaa bixiyay warkaa maxay tahay yaa u kala waramahaya ma kaamiri qarsoodiya waddanka taala warkii bixinaysa marka waxaa la rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa labadii mas-uul ee dalka ugu sarreysa inaan la maqal waxa dhex yaala labadooda waxay ku murmeen waxaad maqaysa caawa leys baa la tirtiray hebel baa laga tiray hebel baa kan laga tiray madaxweynaha ra-iisul wasaarihi baa gaar u shiray ma wardacaydaho dadkan soomaalida baa iska warjecelo waxay doon isaga hadlahaya mise muxuu ahaa madaxdii baa warkii kasoo fakada marka taasna waxaan leeyahay bal ha la xakameeyo wararka ha la xakameeyo soomaali ahaan uma fiicna dalkaana wuxuu soo maray 5 sano oo kadeeda oo halaaguhu soo maray dalkuna muran iyo qajajac uma baahna marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa intaan ka badan inaan waxaanu sii socon karin wax aad isku og tihiin hal habeen ummadda usoo bandhiga baarlamaanka hor keena laakiin waxbaa lagu heshiin waaye kanaa la tirtira kanaa la tirtira shacabkii iyo dadkii kale moraalkaa kasii jabahaya idinkiina waxaa laidiin arkahayaa dad maaragtay aan bixil qaadan karin baa laidiin arkahayaa marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa leya anagu waxaan jeclahay wanaageennaan jeclahay horumarka dalkaan jeclahay dalku inuu dowlada yeeshaan jeclahay waxaan rabnaa dowlad lala shaqeyn karo inaanu helno madaxweynuhu muxuu ahaa madaxweynaha xasan sheekh runtii madaxda kale wuxuu kaga duwan yahay xasan sheekh waxbaa ka hadlaabahaya waad ku qabanaysaa dhulku dhigahaya waa nin aan ogahay inuu dadka maaragtay u naganugul yahay oo maantao dhan haddii media laga cambaareynhaya aan kala jeclayn marka wax walbana sidaas waa inu loo wadaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maa